السلام عليكم عبي أفوين طلي حالة كشكي أن سادو أركتا دولد ما أنت جرت الصومالية أن كورن حالة هذا واقع سنت هاي معارض يوح بدنا جرو أن محاد كل هذا مدحوين عبد الله فرماجة يوه معارضك يا تاجر سنت هذيك تاجر اسكتاف دولد هذا جرتان كذا ومقدس دولدنا عد الله على عدي كورتي ماذا ولا الدرة وكينياتي سيدا عن أولاد درر دونا كينيا عن أيجانا أولاد درر دونا دولدنا وحق مدحويننا وحللنا هالنولادو dad baryaayeen maray waxaan mucaaradiya saan u dhalan ilaa hadda dawlad ma arag tanaaba hadda na tustay waana dawlad xaq waana lagu wada qanacsay cid Allah cid diidana ya gumacaas loogu shaqeynaa gumacaas ان هذا سيده hadaladaada aan dareemayo waxa taageersan tahay Cabdullaahi Farmaajo محمد Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha magaciisa qaldi horta markuu ugu horeyso ay tali madaxweynaha waa taageerisna uma baahno ilaahay baa noo soo diray ma maqle wadanka Soomaaliya in Allah intii nabad dartana waa u jeedaa waana ku qanacsan tahay wadanka nabadda nin kasta gurigiisa uu ku dareemay gurigiisa oo ku dareemay معارضنا منقان كياتنا منقان ده سمدحيسا هره ugu nacnaa anaga dad askare hore ugu nacnaa madaxiisa dawladda qabar ahayd laakiin hadda farmaajo markuu dawlad noqday waa taageersantay waa ku soo noqonay shaqada anagooba hadda askare inaan toos u qabanaynaba labadooda laba horta qofka waxaas qabto waa la sheegaa ninkii la yiraahdo Sheekh Shariif وانين ودنك هره ugu soo shaqeeyay asana waxaan leenahay Sheekh Shariif madaxweynaha noogu horeeyo askarno qoryaatay ya hay saxaabeeyeen waa ku taageersanahay nabadda hore u wad laakiin Sheekh Maxamuud ku daysanin iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ninkan diyuuska ha ku tashan ha ku daysan waxaan leeyahay marka ninka soo geersiyay dalka doorasho in lagu qabto soo geersiyay waa taageersanahay laakiin mucaaradnimo marada ugu dhacday in maanta dalka ninkii hore u sii wada lahay mustaqbalka geersiin lahay cayaalkan anaga dawlad ma arkine cayaalkan dawladii ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda ku gaar lahaayeen inay dumiyaan kuma taageersanin anaga laakiin dada ka taliyay in mustaqbalkayna ku dheelaan laakiin cayaalkayna mustaqbalkooda in lagu dheelaa ninka ka talinaya anaga waxaan u dagaalamayna waa cayaalkayna mustaqbalkooda dalka mustaqbalkiisa dalka diinta iyo dadka 7 sano aan ahay bilaa xuquuq aan qorigaas aakeyga aan u wataa aan u dhaawacmaa aan u dhintaa cidna ay baanan loo guriga hooyadii liiga baaniyaa dawlad la'aan uma dul qaadan doono diyaarad miig oo calanka Soomaaliya saaran yahay ina wadano Kenya ku duqeynaan jecelnahay Kenya dagaalkana madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa taliyaha xoog odawaa Yuusuf Raage furunta ugu horeyso hatta inuu isku qarxiyo Kenyaatiga ninka isku qarxiyo aan furunta ugu horeyso Kenya waa ahlu janna waa jihaadu fi sabiilillah waa ku jahatamayna waan la diray aydaas dareerta wasaka weyle hal haban laga qaadime akkeegaas dabada gool leh biidnillaahi wallaahi summa wallaahi waxaan kula dagaalama doonaa Kenya annaga waxaan diyaar u nahay mishaarni ku qaadan maayay Kenya iyo dalka annagoona cadow ka xun ninka waxa shaqaystas wax ku xunaa annagoona dalka xoreynin mishaar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas noo garta waa guuri waxa ka dheer annaga weydiimayna xuquuqa annagoo dalkayna nabad noqonin oo hooyada lacagteeda ay ku qaadeen gacanteeda shabaab iyo wax la mid ah dawladda iyo Kenyaati iyo Imaaraat haddii shabaab diintooda sax ay tahay maanta waxaa lala jihaadooyaa Kenya may imaadaan oo la jihaadaan war shabaab waa qabaariid shabaab aan ugu soo sheegine Kenya iyo mucaaradka iyo Imaaraadka waa isku mid niyow ballan keenano waa noo kan annaga dadkay waa noo kaas
annaga waxaan nahay dadkii imaaraadka xere agoonta lagu tababarayaan nahay jenaraal goldan dugsiga loo yaqaan jenaraal goldan loo bixiyey maalinkii loo bixinayey feelka ciidanka ninka ugu horreeyaan nahay taagnahay haddana waxaan ku dagaalamaya bilaa xaquuq 7 sano kabaherag meesha la yidhaha leega shabeellada dhaxa iyo shabeellada hoose baay iyo bakool iyo meesha la yidhaahda beledweyn hiiraan inta ka dhexlahan ka dagaalanaa awoodayna meel ka sii koraysa haddii gaari karta inaan geersiinaan rabnaa diyaar waxaan u nahay ciidanka geda la geeyey geda in aan ka qayb galnaana diyaar u nahay ballankeenana waxaa waaye inaan kenya hadda la jahaadna waana ka guulaysanaynaa kenya guul gabar intay ka nooshahay